Assalamu alaykum saahib koogaalka. Ka waran adiga oo iska fadhiya. Kadibna uu ku soo wuxu qof kamid qaraabada kaas oo aad ogtahay inuu dhintay. Moobilkiisana aanay cid ka lahayn. Waa qisad daba oo ka dhacday waddanka Mareykanka. Aan wada dhameysano qisadan. Hadii aadan rumaysan karin ama aadan aamini karin, waxaan xagga hoose idinkugu soo qori doonaa dadkii ay ku dhacday oo ka sheekeynaya. Fadlan muuqaalkan, laygtaa ka hilmaamin oo iska saar, si qisadan ay u gaarto dadka ugu badan. Hana iloobin inaad rukumato ama subscribe saarto kanaalka haddii aadan hore u saarin. Wixii ra'yiga, waxaa kuu furan qaybta hoose ee faallooyinka. Qisadan waxay dhacday 12-kii bishii Sebtembar sanadkii 2008. Si gaara 4:22 galabnimo ama 9:22 sidaad u taqaanaba. Maalin Jimcaa ayay ahayd, waxaana ahayd maalin murugo u ah waddanka Mareykanka, gaar ahaan dadka degan Los Angeles, California. Waxaana isku dhacay tareen siday 225 qof iyo tareen kale. Waxaanu ku socday xawaare dhan 133 km saacadii. Waa xawaare aad u sareeya, sidoo kale khasaarihiisuna waxa uu noqday mid lagu hoobtay. Waxaa ku dhaawacmay 135 qof, 46 kamid ah xaaladoodu waxay ahayd mid qatara oo liidata, halka ay dhinteen isku dhacooda 25 qof. Haddii aad isweydiinayso sababta isku dhicidda labada tareen, waxay sheegeen baarayaashii in darawal Robert Sanchez uu ahaa mid diray fariimo isagoo isticmaalaya moobilkiisa. Waxaanu ka mashquulay inuu beddelo waddada uu ku soconayay markii uu soo gaaray meeshii uu ka leexanayay. Wuxuuna ku dhacay oo qaaday wadda uu ku soo jiray tareen siday alaab. Waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shilalkii tareenada ugu xumaa Ameerika iyo caalamka. Laakiin qisada uu reebay shilkan waxay noqotay mid ka yaabisay adduunka oo dhan. Markii anigu aan arkayna, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago idinka daawadayaasheyda qiimaha badan. Tareenkan waxaa saarnaa in lagu magacaabo Charles Beck, da'diisuna ahayd 49 sano. Wuxuu ahaa duuliye u soo socday dhanka Los Angeles. Waxaan u socday inuu galo interview ama wareysi si uu uga shaqeeyo madaarka ama garoonka Van Nuys Airport. Halkaasna waxaa deganayd gabadha uu guursan doono oo lagu magacaabi jiray Andrea Curtis. Andrea Curtis waxa ay wadatay gaari. Waxaan u soo socotay dhanka boosteejada tareenka si ay uga soo qaado ninkeeda mustaqbalka. Laakiin waxa ay raadiyowga gaariga ka maqashay inuu dhacay shil tareen, weliba tareenkii uu saarnaa ninkii ay u socotay. Warkan waxa uu waran ku noqday Andrea, manay garanayn in xaajigeedii dhintay in kale. Kadib waxay gaariga u jeheysay dhankii uu ka dhacay shilku. Intii ay ku sii jirtay jidka, waxaa soo wacay Charles, markaasoo Andrea niyadda u degtay, iyadoo u malaynaysa inuu ka badbaaday. Waa ay ka qabatay, laakiin maanay maqal wax coda, kaliya waxay maqashay wax guuxaya oo aan cod lahayn, yacni qof hadlaya ma jiro. Kadib way ku celisay, laakiin koolkii waxaa ka qabanaysay canjalad, waxaanay u malaysay inuu ku jiro meel halisa una baahan yahay caawinaad iyo garabsiin. Andrea waxay si degdeg ah ula hadashay ciidanka badbaadada, kuwaas oo weydiiyay magaca qofka ay raadinayso. Markii ay u sheegtayna, waxay dhaheen weli maanan helin qof wata magacan. Andrea waxaa qasab ku noqotay inay sugto in la soo helo ama inuu mar kale ku soo celiyo wicitaanka. Mar kale ayuu soo wacay markay saacaddu ahayd 3:22, waxaana markan ka soo wareegay 11 saacadood markii uu dhacay shilku. Waxaana soo wacaya nambarkiisi. Mar kale way ka qabatay, laakiin sidii oo kale waxba kama maqlin. Aad ayay u qaylisay, iyadoo ka dalbanaysa inay wax uun sameeyaan qoliyaha badbaadada si loo ogaado inuu nool yahay iyo in kale. Ugu dambeyn waa uu go'ay wicitaankii, laakiin markan waxaa suurta gashay in la raadiyo meesha uu koolku ama wicitaanku ka imaanayo, waxayna noqotay meeshii shilku ka dhacay. Waana isla meeshii ay baaritaanka ku wadeen 11 saacadood oo aanay weli ka helin Charles Beck. Kadib baaritaan qaatay muddo 1 saac, ugu dambeyn kooxdii wax badbaadinaysay waxay soo heleen Charles Beck, laakiin nasiib xumadooda waxa uu ahaa mid meyda. Waxaana baaritaan ku sameeyey dhakhtar ku takhasusay dhaawacyada, kaasoo sheegay in Charles uu geeriyooday markii uu dhacay shilku, taasoo macnaheedu yahay inuu meyd ahaa muddo ka badan 12 saacadood.
intaas waxaa dheereed inaanu marna meeshiisa ka dhaqaaqin, inkasta oo kooxda wax baaraysay ay meesha baartay dhowr jeer, haddana may helin. Lamana heleen haddii aan la soo raaci lahayn meesha uu ka yimi wicitaanku. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii uu dhintay markii uu shilku dhacay, yaa soo wacayay Andreya muddo dhan 11 saacadood markaasoo la soo wacay 2 jeer? Haddaba haddii aad doonayso yaab ama filan waa kale oo qisadan ku jira, ila dhegaysto. Sidan hore u soo sheegnay, Andreya Katz waxaa la soo wacay 2 jeer muddo 11 saacadood gudahooda. Laakiin yaabku wuxuu yahay inaanay keliya ahayn cidda uu soo wacay ee ay wicitaan heleen walaashii, walaalkii, eeddadii iyo wiil uu dhalay. Dhammaantood waxaa soo wacay Charles Berg muddo dhan 11 saacadood gudahood. Markii la isku daro wicitaanada ay heleen, waxay dhammaayeen 35 wicitaan. Sidoo kale, markasta oo ay ka qabtaan waxa ay maqlayeen tashuush, kadibna waa u go'ayay wicitaanku, marka ay ku celiyaanna waxaa ka qabanaysay canjalad. Dhammaan dadkan waxay aaminsanaayeen in Charles uu weli nool yahay, kuna jiro burburka hoostiisa, laakiin aan weli la gaarin ama aanu ka soo bixi karin. Waxaan filayaa daawade inaad hadda isweydiinayso su'aashan, taasoo aan aniga laftaydu isweydiiyey. Sida uu dhakhtarku sheegay, Charles waxa uu geeriyooday markii uu dhacay shilku. Haddaba yaa soo wacay ehelkiisa muddadan dhan 11 saacadood? Miyaanu ahayn mid geeriyooday? Waa su'aalan si dhaba isku weydiiyey, waxaana mar maskaxdayda ku soo dhacday in qof ag joogay uu qaatay telefoonka kadibna uu sameeyey wicitaanadan. Laakiin waxaa iyana meesha ku jirta, sidee qofkan ku gartay dhammaan ehelka Charles? Muxuu u wici waayey ciidanka gargaarka ama isagu u wacan waayey ehelkiisa? Haddii aan ku soconno ra'yigaygii ahaa, qof ayaa ag joogay, sidee ayuu ku garan karaa nambarada ehelka Charles, maadaama aanu Charles ku qoran magacyada dadka ay wax isku yihiin sida walaalkay, walaashay ama wiilkayga ee uu ku qori jiray magacyadooda caadiga ah? Intaas waxaa dheer inaanu telefoonka Charles laga wicin qof kale oo aan ehelkiisa ahayn, yacni keliya waxaa la wacayay ehelkiisa. Waa arrin qariiba, dhanka kalena la yaab leh. Aan ku soo khatinna muuqaalkeenna yaabkii ama kadiskii ama filan waagii ugu dambeeyey kaasoo kaasi yaabin doona, waana inaan weli la helin telefoonkii Charles. Markii la soo saaray meydkiisa, meesha lagama helin telefoonkii, welibana helitaanka Charles waxaa sabab u ahaa in la soo raacay meesha uu ka imanayo wicitaanka la soo wacayay ehelkiisa. Waana arrin kale oo aan aniga laftaydu u waayay wax tafsiira. Waxaan oran karnaa oo keliya in qofkan loo qoray oo loo qadaray in laga soo saaro meesha kadibna loo aaso si caadiya, lana ogaan karo meeshuu ku aasan yahay. Waa mid ka mid a qisooyinka ugu qariibsan ee aan maqlay noloshayda. Haddii aadan weli rumaysan dhicitaanka qisadan iyo jiritaankeedaba, waxaan hoos idiin soo dhigi doonaa linkiga meesha aan ka soo qaatay qisadan. Hana ilaawin inay tahay qiso u baahan in si fiican aad u fikirto. Waxaana ugu dambeyn soo qaadan doonaa ra'yiga dadka qaar ay ka dhiibteen qisadan. Qofkani wuxuu yidhi, waxaa iska cad inuu ahaa mid nool, kaasoo isku dayay inuu la soo xiriiro ehelkiisa. Waxaana ogaan loo qariyay waqtiga uu dhintay si loo qariyo inay ka gaabiyeen kooxda wax badbaadisa. Qof kale ayaa waxa uu yidhi, oo isna ra'yigiisa ka dhiibanaya qisadan, waxaa ogaan loo qariyay xilliga dhimashada uu dhakhtarku sheegay si loogu ceebasturo kooxda wax badbaadinaysa oo ka gaabisay inay badbaadiyaan waqtigii munaasibka ahaa. Waana sababta ay u qariyeen telefoonkiisii, maxaa yeelay waa daliilka sheegaya inuu noolaa shilka kadib. Haddaba daawadaha qiimaha badan, adiguna hoos noogu reeb ra'yigaaga iyo waxa aad ka fahantay qisadan. Haddii aan mar kale ku xusuusiyo, ha hilmaamin heelaygta inaad sii taabato, waayo waa hadiyad qiimo badan oo xaggaaga nooga timid, innagana ina dhiirigelinaysa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad ku cusub tahay kanaalka Rukumo, kambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada halkana soo gelino. Waa inoo muuqaal kaloo xiiso leh, una xiiso badan midka aad hadda daawatay oo kale. Ku soo dhowow ogaalka dunida gacmo furan iyo qalbi furan. Waa inoo mar kale. Fii amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.